Soomaaliya iyo Soomaaliland taariikhdooda sooyaalka ah aad bay u dheertahay. Waxaan ka soo qaadanayaa qayb ka mid ah raggii Soomaali oo dhan u halgamayay, xagga xornimada uga halgamayay, intooda badani waxay ahayd Soomaaliland bay ahayd. Soomaaliland ayay ahayd. Soomaalida kalena shakhsiyaad aan badnayn ayaa Soomaalidana halgankii Soomaalinimada ku suntanaa, oo uu ka mid ahaa Cabdilaahi Ciise Maxamuud oo ka soo jeeday gobollada dhexe, khaasatan qabiilka Habeergidir, khaasatan qabiilka Sacad loo yaqaano. Cabdilaahi Ciise Maxamed wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dowladdii daakhiliga ahayd ee Soomaaliyeed ka ahaa ra-iisul wasaare. Waxaa Cabdilaahi Ciise magaraasa Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ahaa halyeey Soomaali oo dhan ka dhexeeyey ayuu ahaa. Haddaba Cabdilaahi Ciise Maxamuud cidda dabada ka waday ee la shaqaynaysay, ee caalamka u fududaynaysay, ee cod iyo cuudba ku bixinaysay waxay ahaayeen muwaadiniin reer Soomaaliland. Sidaas darteed raggii halyeeyada ahaa reer Soomaaliland markay halgankooda wateen waxay u baahdeen inay ka helaan Soomaalida kale cid halganka ka qayb qaadata oo ay iyaguna dabada ka riixaan, kaasoo nasiib u yeeshay halyeygii weynaa ee magaranaysa Cabdilaahi Ciise Maxamuud. Ragga Soomaaliland waa rag aan la tirin karin, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa maxay idhaahdaayey Michael Maryama, maxay idhaahdaayey Sool, maxay idhaahdaayey Cali Nuur, maxay idhaahdaayey Ismaaciil Xasan. Raggaas waa raggii ugu horreeyey ee halganka Soomaaliyeed bilaabay ayay ahaayeen. Cali Nuur iyo Ismaaciil Xasan Cabdilaahi Ciise waxay ka caawin jireen tegista markuu jamciyada qurumaha ka dhexaysa qabanayo, markuu adduun weynaha u safrayo, waxyaabahaasoona kharashiyaadka waxaa ka caawin jiray Cali Nuur iyo ninkii la odhan jiray Ismaaciil Xasan oo lahaa Ismaaciil Xasan waa ninkii lahaa Baar Ismaaciil oo afgooyana waaxigeeda ku yaalla. Sool la waynu garanaynaa. Sool wuxuu ahaa muwaadin reer Soomaalilana oo cadan deganaan jiray, oo ahaa khabiir aada u weyn oo maxay idhaahdaayey xagga Soomaalida ka caawin jiray shisheeyaha dowladaha ajnabiga iyo Soomaalida ku dhex jiray, oo caawin jiray raacidda Soomaaliyeed ee markaa dhaqdhaqaaqa wada. Markaa caawinta ugu badan cidda heshay waxay ahayd Cabdilaahi Ciise Maxamuud ba ayay ahayd. Michael Maryamana waynu garanaynaa, Cali Nuur waynu garanaynaa, Ismaaciil Xasanna waynu garanaynaa. Intuba waxay rag reer Soomaaliland, khaasatan gobolkan aan haddeer ka hadlayo ee loo yaqaano gobolka Togdheer, ayay ka soo jeedeen nimanka iyaga. Arrintu markay halkaa marayso, Soomaali ciddii isu keentay ama wanaageeda ka shaqaynaysay mar waliba waxay ahayd Soomaaliland bay ahayd. Weli wax Soomaali ka yimaada oo aan dhibaato ahayn oo Soomaaliland wax u qabta taariikhda ma haynayn. Waxaynu haynaa taariikhda Soomaaliland markii ku guuleystay in Soomaali dowlad hesho, Soomaalilandna dowlad hesho. Soomaaliya waxaynu ka dhaxalaa borobagandada iyo beenta iyo waxyaabaha riwaayaadka ah ee iska soconaya ee haddeerba ka socda. Meeshu waa meel loo soo shidaal doonto, waa meel loo soo qarash doonto, waa meel borobagando iyo maganaysa waxaan qiimo badan lahayni ay ka socdaan ayaa loo yaqaanaa Muqdisho, meesha la yidhaahdo hadda. Ururka SWL waxaa aasaasay Cabdilaahi Ciise Maxamuud, waxaa dabada ka riixayeyna Sool iyo maxaan idhaahdaayey Michael Maryama iyo ragga aan soo magacaabay ayay ahaayeen. Sidaa darteed Soomaali markii dowladnimo heshay, labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ay midoobeen, waxaynu garanaynaa Soomaaliya iyo Soomaaliland isku darkoodii khasaaraha iyo cawaaqib xumada uu keenay ayaynu aad iyo aad u naqaanaa, oo aan cid looga sheekeynin oo taariikh cad iska leh. Raggii halkaa soo gaarsiiyey waxa weeyaan in la xusadaayo, de taariikhdu way xusaysaa, laakiin meelka dhacyada soo maray waynu garan karaynaa. Markaa Soomaaliya iyo Soomaalilan taariikhdeedu horta caynkaasay su imaantikoodu halaag
iyo dhibaato badan oo dhacday. Kadibna Soomaaliya iyo Soomaaliland dib u iska kala tageen, iska kala tageen oo inaga hadeerto dee labada dowladood iska ah. Markii Soomaaliland ay halgamaysay waddankan cadowgiisa ugu badnaa, waxaa dhacday Haile Selassie iyo maxay dhahday ninkii markaa Haile Selassie ka horreeyey in ay Soomaalida markii jigjiga iyo la raaciyey Itoobiya iyo maxay dhahday awaare, Soomaalida inta kale soo hadhay Itoobiya waxay ku doodaysay in magaranaysa ay waxba Itoobiya lagu soo xireeyo si dadkuba u noqdaan Soomaalida Itoobiya ay waxula wada qaban. Inta rag ilbaxnimadoodu dheer tahay ayaa waddanka ku noolaa oo ka shaqeynaya ragga aynu soo tilmaanay ka mid ah. Haddii ilaahay ka dhigo markay halkaa wax marayaan, midnimadii labadii dowladood ee yaryaraa ee Soomaali markaa la isku odhan jiray ee isu tegey, waxaynu garanaynaa isku darsinkoodii inay keentay dhibaatooyin aada u ballaaran, burbur aada u ballaaran, iyo maxaa idhaahdaaye colaad aan la odhan karo dee qarniyada soo socda ma baaba'ayso ayaa laga kasbaday nim aan waxba garanaynin ama jaahila ama aan waxba garanaynin oo dalkii gacanta ku qabtay. Soomaaliland waxaa la yidhaahdaa Soomaaliland waa la xasuuqay, waddankeedina waa la burburiyey. Waa taariikh dhab ah oo aan la iska yeeriyeeri karin oo magaranaysa aan qarsoonayn. Haddaba yaa burburiyey, yaa laayey, yaa wax u dhimay, yaa tacabkoodii khasaareeyey, yaan iyaguna tacab qabsan wixiiba yaa isla dumiyey sidii dunduma degtay, yaa isla dumiyey sidii dunduma duntay, yaa wixii oo tacab ahaa isla dumiyey. Waxaa isla dumiyey dad aan wax magarata ah oo aan ku habboonayn inay dalka hogaamiyaan ayaa cawaaqibxumada maanta socota keenay. Soomaaliland xasuuqii ku dhacay waxaa geystay dad aan u qalmin inay ilaayaan dadka kan, dad aan u qalmin oo aan ku habboonayn inayba taliyaan ayaa magaranaysa talidii gacanta u gashay, taasoo ay keentay cadaawad iyo maxay dhahay ay Soomaalida kale u qabtay Soomaaliland. Waynu garanaynaa wixii aynu ka dhaxalay dadka wax magaratada xukunkii qabtay, waxaynu ka dhaxalay waynu garanaynaa oo taariikhdeeda cidna kama qarsoona. Way habboonaan lahayd in markaa Soomaalida iyo Soomaalilandna ay midoobeen xukunka ciddii xaqa u lahayd ay xukunto, way habboonaan lahayd. Maantana waxaynu ahaan lahayn dad adduunka magaranaysa quwad weyn ka ayay maanta ahaan lahayn. Halkan dalka waxaa dhigay dad wax magarata ahoo aan waxbarasho lahayn, aan waxba baranin, aan aqoon lahayn, ma jixinjixiyaala, maxay idhaahdaaye aan istaahilin inay cid xukumaan, sababtoo ah kuwa maanta xamar ku meeraysanaya ee dhuuni raacyada ah, ee dhadhama raacyada ah, ee maxaan idhaahdaayey ku sheekeeya dowlad baanu nahay, maxaan idhaahdaaye ku sheekeeya Soomaaliland sii dayn mayno. Waynu garanaynaa qaabkooda iyo meeshay ka soo jeedaan, iyo in gacanta lagu hayo in wax kale loo yeeriyo waxay qabanayaanba in warqad loo dhiibo waynu garanaynaa. Waxaa maalintii lagu shaqayn doono habeennimadii ayaa warqad loo dhiibaa dadka yidhaaha Soomaaliya dowlad baanu kanahay, waana dadkii fadhiidka ahaa ee markii hore dalkan baabi'iyey. Baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka soo baxdo doorta madaxnimada Soomaaliya, waynu garanaynaa gacan ku dhiiglayaashii dalkan baabi'iyey ayaa fadhiya oo ka buuxa oo aynaan tirin karaynin, oo u baahan in la maxkabadeeyo, oo u baahan in xabsi inta noloshooda ku hadhay lagu hayo ayay dadkaasi u baahan, sababtoo ah Soomaali meelay joogtaba dhibaatadan wada gaadhay dadkii geystay waxay ila tahay in ay habboon tahay in xabsi lagu xiro inta noloshooda ka hadhayna ay halkaa xabsiga ku qaataan, sababtoo ah iyaga dilkoodu haddeer waxba tari maayo, laakiin waxay calaamad u noqon lahayd dadka waxaan oo dhibaato a geystay wixii ka nooli intay noloshooda ka hadhay in meel lagaga xireeyo dadka, sababtoo waa ekfaction ay waxaanay qaadsiinayaan kuwa kale, xanuun bay qaadsiinayaan, xanuun ayay qaadsiinayaan. Markaa in laga dhex sooco ayaa habboonaan lahayd dadkii dhibku ku dhacayna ay ku yara magaranaysaa dee ku yara degi lahaayeen oo maxaa idhaahday ay magaranaysaa ay ku ilaawi lahaayeen wixii dhibaato soo gaaray. Laakiin waxaynu arkaynaa wixii gacan ku dhiigla dalka kan baabi'iyey inay haddeer soo jeedaano, sooba dhaaranayaano, soo baxbaxsanayaano, maxaa idhaah hadallada ka soo yeeraya aabad garan karayso oo ay weliba ciil qabaano, nimankii ummaddaa dhan ee Soomaaliyeed baabi'iyey ay weliba haddeer iyagii ciil qabaan
oo maxay yidhaahdeen ay soo baxbaxsanayaan ayaa waad arkaysaa markaa. Markaa insha allah soomaalidu way bay kala bogsan lahayd haddii dadkii daalliniinta ahaa ee ummadda tan baabi'iyey, ee shaar dowladeed ku baabi'iyey, ee shaar xukuumadeed usoo raacay, ee dhibaatada iyo waxaan dilka ku geystay iyagoo xukuumad ka soo jeeda, waxa weeyaan haddii la qabqabto oo la xereeyo oo ummadda laga dhex saaro, ummaddu waa bay kala bogsan lahayd. Inay isu timaadana waaba la arki lahaa. Sidaa darteed Soomaalilan waa dad aqoon leh, waana dad soo jeeda, waana dad tegey, waana dad goostay. Haddii Soomaalilan ahaan lahayd kurkaa hore ama ay wadnaha ahaan lahayd, shirka qaybaha ugu muhiimsan waynu naqaanaa, wadnaha iyo maskaxda iyo maganasaa beerka. Soomaalilan hadday ahaan lahayd ay noqon lahayd haddeer wadnihii Soomaaliya way tagtay. Cid meesha wadne u raasanaysa Soomaaliya iyadaa taqaana. Soomaaliland waxay indho u ahayd Soomaaliya, laakiin haddeer way goosatay, wayna tashatay, iskuna walaaci maayaan dadka. Haddeerto marba halkaa isugu imanaya, inta dad guri lagu xereeyo, baarlamaan loo bixiyo, madax laga soo saaro, dad aan waxba garanayn, waxba hogaamin karayni ay Soomaaliya ka talinayaan, lama odhan karo Soomaaliland ama wadahadal ha ku timaado ama wax kale ha ku timaadee. Soomaaliland iyadaa danaheedii gaadhay oo ka tashatay. Marka insha allahu taala waxa dardaaran aan siinayaa reer Soomaaliland meel ay joogaanba. Reer Soomaaliland waxaa looga baahan yahay inay dhibaatadii dalkan soo martay iyo tacabkii dalkan ku soo baxay aanu khasaaroobin. Ee magaranaysaayay culimo iyo maxaa yidhaahdaya ciyaal aqoonyahan, maxaa yidhaahda cid kastoo reer Soomaaliland ku abtirsataa ay magaranaysaayay tacabkii waddankan soo galay ay ku dadaalaan sidii aan u khasaaroobi lahayn. Haddeer waa dhowdhowdahay, Soomaalilandna way tagtay. Saaxiibo adduunkana Soomaaliland waa leedahay. Soomaaliya hadday saaxiibo soo kaxaysato, Soomaalilandna saaxiibo ayay soo kaxaysanaysaa. Soomaaliya hadday dagaal iyo dhagar soo qaado, Soomaalilandna mid casriya oo aanba ka samaysato, Soomaalilandna saaxiibay leedahay. kuwa la soo dagaal gala hadday Soomaaliya damacsan tahay, Soomaalilandna kuwa la soo dagaal gala ayay yeelan doontaa oo ay haddeerna leedahay. Insha allahu tacaala Soomaaliland waxaan ku baraarujinayaa in qaranimadooda iyo midnimadooda iyo maxaa idhaahday kalsoonidooda iyo maxaa idhaahday tacabkooda ay garanaysaa meel uga soo wada jeeda digtoonaadaana habeen iyo maalin, sababtoo cadow baa inagu dhow. Cadow dhow oo meel dhow jooga ayaa soo eegaya Soomaaliland. Marka waxaa loo baahan yahay indho badan oo inaguna aynu ku eegno cadowga Soomaaliya ee maxaa ilaahdayay inaga eeganaya Chinese. Waxaynu ognahay haddeen diwaangelintii Soomaaliland bilaabmayso ama ay bilaabantayba waxaynu maganaysaa rajaynaynaa oo aynu aan ku baraarujinayaa reer Soomaaliland meelay jooganba shacabkeedu inay diwaangelinta si wanaagsan u qaataan. inkastoo gobollada qaar ay abaar yihiin, haddana in la isku taxallujiyo oo loo soo gaadiid raaco oo maxay laga tabaabushaysto sidii loo qaadan lahaa diiwaangelinta. Sababtoo diiwaangelintu waxay ka mid tahay hubka aynu kula dagaalamayno Soomaaliya. Hubka aan Soomaaliya kula dagaalamayno diiwaangelinta iyo foodka aynu samaynayno ayaa ka mid a. Waa hubkii aynu kula dagaalamaynay cadowga, waa hubkii aynu kula dagaalamaynay Soomaaliya. Sababtoo doorashooyin iyagu ma qabsan weli. Doorashooyin dad guri lagu xereeya mooyaane, doorashooyin caadi oo kuweenan oo kale ah oo kuwa caalamka oo kale ah Soomaaliya may qabsan. Markaa Soomaaliland hubka ugu weynay kula dagaalamaysaa Soomaaliya waxa weeyaan waa foodka aynu bixinayno iyo doorashada aynu gelayno iyo diiwaangelinta aynu qaadayno. Markaa insha allah waxaa la doonaya in diiwaangelintan ay si wacan oo hufan aynu u qaadano. Dadkii haddeer soona burco iyo maxaa yidhaahday daadmareed iyo maxay idhaahdaaye cayn iyo maxay idhaahdaaye ceergaabo, dadkii maanta way guureen, waxay galeen jiidaha koonayaasha Soomaaliya ayay dadkii maanta u guureen. Dadkii waxaynu ognahay inay maanta joogaan badankoodii gobollada gobolka Gaashaamo, gobolka Buuhoodle, gobolka Sool, maxay idhaahdaaye gobolka Haysimo, magaran dadkii inay dhulkaa u guureen. Yeelkeedee haddii mar dowladdii dib u dhigi weyday oo la gartay in diiwaangelintu dhacdo, dalkana doorasha ka dhacdo, waa hubkii ugu weynaaye aynu ku dagaalamaynay. Dadweynaha reer Soomaaliland diiwaangelinta meelaha la keeni doono siiba gobolka tag dheer iyo nawaaxigiisa, Buuhoodle iyo nawaaxigiisa, Sool iyo nawaaxigiisa, waa inay dadku usoo hiloobaan oo ay qaataan cod bixinta magaranaysaa kaarkii lagu codaynayo inay qaataan. Lama helo wadaadow, waxaan cidi ku hawshoon, waa lagu dhintaa geel ninkii dhaqay yidhaahdo.
wax geeloho laska dhaqday meesha, wax kasta waa tacab. Gobonimadu tacab bay doonaysaa. Marka insha allahu tacaala gobonimo ciyaar laguma helaye, waxaynu doonaynaa in aynu sidii aynu caadada u lahayn ee aynu magaranaysaa ugu soo halgannay, u qabsannay, isugu maamulay, ku soconno, caalamkii kaga mid noqonnay ayaa la doonayaa haddeerna inaynu haddaynu nahay reer Soomaaliland inaynu xoojinno weeyaan insha allahu tacaala. Haddii ilaahay ka dhigo Soomaaliya iyo Soomaaliland waa laba dowladooda markii hore isu yimi, waa laba dowladood haddeerna kala tegey, walaaltinimo hadday jirto oo la eegayo Soomaaliya waxaynu ku wada noolaan karaynaa walaaltinimo, waxaynu ku wada noolaan karaynaa darisnimo, waxaynu ku wada noolaan karaynaa wanaag. Kalgacalkii iyo wanaaggii inaga xumaaday markii hore ee inaga beerdaroobay ayaynu haddii ilaahay ka dhigo inagoo laba dowladooda aynu samaysan karnaa. Laakiin haddii la yidhaahdo annaka Soomaali maamulayna, caasimadeeduna waa Muqdisho, dowladaha caalamkana Soomaaliland waa ku dirayna, cadaawad unbay sii kordhinaysaa, tanina mid la celin karaya maaha, mid joogaysana maaha, mid hadhaysana maaha. Haddaanu doonayna inaanu maamulo Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baanu qabsan lahay markii magaranaysay dalkan lasoo galay, Soomaaliya oo dhan baanu ka talin lahayn. Waxaanu door bidnay inaanu annagu isku filaano, Soomaalina deris noqonno, sidaana isku kaashanno, sidaana aanu walaalo ku ahaano ayay xaaladdu ku wacnaan lahayd. Sidaasna haddeerna inoo ballama Soomaali waxaa laga rabaa inay cadaaladda ka shaqeeyaan oo ay yidhaahdaan war Soomaaliya sidii hore isu qaban kari mayse, sidii ay hadba u dhaqmi karaysaa ha u dhaqantee. Soomaaliland dowladdeeda ha ahaato, Soomaaliyana dowladdeeda ha ahaato, laba dowladooda iscaawiyana ha ahaadaan, sidaasay cadaaladdu ku jirtaa. Soomaalidana waxaa laga doonayaa inay waddada cadaaladda maraan. Soomaaliya iyo Soomaalidu meel kasta ay joogto waxaa la doonayaa sidii dalkani ku dhaqmi lahaa in laga shaqeeyo oo wasdii. Waa Soomaaliland iyo Soomaaliya oo laba dowladood oo walaala oo shaara oo nabadgelyadooda ka shaqeysa oo kalgacalkoodii soo celiya oo walaalooba, saasay dantu ku jirtaa Soomaalida. Saasaan kula dardaarmaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.